الله الرحمن الرحيم السلام عليكم ورحمة الله وبركاته إذا لهانتم بداوضة يالكسو دواذا ورقة تلفشنك SBC وإذن كغا إمانا يا حرونتا تيفيق كلية هاي مقالة نيروبي أنيقا وحسن عبد الناصر محمد أيا ورقة إذن لسو عدسين دونا قضو بداعات كدا واندون تان كوذا وقدر كرونا وحاكم إذا shir looga arinstanaya ayaha Soomaaliya oo magaalada Muqdisho uga furmay dawladda Soomaaliya iyo maamul goboleedyada dalka. Wafti uu hoggaaminayo gudoomiyaha baarlamaanka Puntland oo uu qayb ka ahaa wasiirro dawladda wasaaradda warfaafinta Puntland oo gaaray magaalada Boosaaso ee xarunta gobolka Bari. Puntland oo laamaha ammaanka ku amartay in ay soo xirxiraan dadka aaminsan madhabka asaaciduna bil xaq oo ah urur diimeed cusub. Qodobada dibaddana daawadayaal waxaad ku daawan doontaan Kuuriyada Waqooyi oo sheegtay in ay dawladda Mareykanka kula dagaalami doonto hubka nukleerka. Kuwaasi waxay ahaayeen qodobada warkeena ugu doorka roon. Qodobadaas iyo qodobo kale oo faahfaahsan ayaad mar dhow daawan doontaan hase ahaatee qadar adeega bulshada ah.